حكومة Somaliland iyo laamaha dawladda in xabsiga si degdeg ah uga sii deeyso inamada wariyasha ah ee wali xiran waxaan ka codsanaynaa xukuumadda in sida ugu dhaqsaha badan leh wariyashaasi reer Somaliland ee waliba qaar kood xanuunsanayaan in sida ugu dhaqsaha badan xurriyadooda dib loogu soo celiyo waxaan ku baaqaynaa mar kale in saxaafadaasi xurriyadoodii loo soo celiyo xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in xurriyadoodii loo soo celiyo oo saxafiyiintaasi xidhan ay caruurahoodii la iidaan waxaan codsanaynaa laakiin anagu saxafiyiinta xidhan إن حريته لو سهلي يا رسول الله قد بيدي يا حبيب الله قد بيدي يوم الفرق روحي والجسد كلنا بنور والمدد يا رسول الله قد بيدي يا حبيب الله قد بيدي يوم الفرق روحي والجسد كلنا بنور والمدد قد ويا أدو waxaa halkan isku yimid saxafiyiinta magaalada Hargeysa intooda badan oo ugu yimid kulan afur isla markaana ay doonayeen inay kaga hadlaan saaxiibadooda wali ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa iyadoo inta badan bishii Ramadaan ee barakaysnayd halkaasi ay saaxiibadeedii halkaasi ku xidhnaa ay wali ku qaateen waqti ciidana la soo gelayo oo ciidii ay naga xigto sida la rajaynayo hal maalin kulankani waxa uu ahaa mid aanu dareensiinayno bulshada qaybaheeda kala duwan in haddii anagu si xor ah aanu u soonay bishii barakaysnayd ee Ramadaan aanu la dareennahay saaxiibadeeda iyagoo xurriyadoodii ay ka maqan tahay ku dhexsoomay xabsiyada gaar ahaan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa waxaana kulankan ahaa mid aanu doonayno in aanu dareenkaasi u muujino ragga saaxiibadaya ee xabsiga ku jira isla markaana aan ugu baaqno xukuumadda Somaliland iyo laamaha dawladdaba in xabsiga si degdeg ah uga sii deyso inamada wariyasha ah ee weli xidhan waxaana kulankan isugu yimid badi wariyasha saxafiyiinta ah ee ka howlgala magaalada Hargeysa halka waxaa isugu timi warbaahinta Somaliland inteeda badan si gaara waliba kuwa magaalada Hargeysa waxaan ku guda jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo waliba maalmihii u dambeeyey aynu marayno waxaa xidhan oo aanu arrintooda ka hadlaynay saddex saxafi oo guddoomiyihii MM Maxamed Cabdishaakhilig Cabdi Jibaar oo Hong Kabel ah iyo Cabdiraxmaan oo isna gobonimaha Soomaaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa warbaahinta madaxa bannaan ee sida xorriyadda inta badan u hadasha door ay lahaydba dhismaha Soomaaliland warbaahintu haddii aanay jiri lahayn qof kasta wuxuu ka dheeraysay inaanay Soomaaliland halkay maanta taagan tahay inaanay gaadheen alxamdulilaah waa wax ilaahay loogu xamdiyo in warbaahinta Soomaaliland ay noqoto ta loo majeerto marka wadamada jaarka laga eego oo dowlad deegaanka Soomaalidu maalintii dhawaytay ka hadlayeen dhacdadii ka dhacday suuqa sheegay in warbaahinta Soomaaliland ay ahayd tii ku soo jeedisay indhaha caalamka wixii meesha ka dhacay sidaas ayuunbay weligeedba warbaahinta Soomaaliland ay hormuud ugu ahayd oo ay ugu soo jeedin jirtay dunida inteeda kale hadday dimuqraadiyad noqoto iyo haddii ay noqoto kaabayaasha kale arrimaha bulshadaba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay maadaama ay warbaahintu ay ka soo qaaday halkii 1919 markii Soomaaliland la aasaasay ilaa iyo maanta oo marna 2022 waxa ay warbaahintu ay tahay muraayad uu qof kasta iska daawado haddii maanta aad u baahato inaad labisato waa inaad marka hore aad muraayad istaagta haddii wax kaa qalloocan yihiin oo aad muraayad haysatid suurtagal kuma noqonaysa inaad baxdo laakiin waxa deedaysa meel kale beddelkeedii aad muxuu ahaayay aad isku eegto Soomaaliland sidaas ayuunbay u ahayd warbaahintu meel la iska eego waxaan ka codsanaynaa xukuumadda inay sida ugu dhaqsaha badan leh wariyashaasi reer Soomaaliland ee waliba qaar kood xanuunsanayaan in sida ugu dhaqsaha badan xurriyadooda dib loogu soo celiyo galabta halkan waxaanu isugu nimiyey annagoo ah inta badan saxaafadda magaalada Hargeysa in aanu runtii dareenka la qaybsanno walaalahayaga saxafiyiinta ee aanu isku mihnada nahay ee aanu asxaabta nahay ee ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa aad iyo aad baan uga xunnahay habeen farxad kuma seexanna runtii waanu ka tiilaysanahay inay halkaasi ku xidhan yihiin saaxiibadayo waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa runtii in ay si degdeg ah u soo deyso saxafiyiintaasi ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa annagoo ka codsanaynaa runtii daneeyayaasha iyo cid kasta oo arrintan runtii si uun gacan uga geysan karta inay gacan ka geystaan qaabkii loo sii deyn lahaa saxafiyiintaasi ku xidhan magaalada Hargeysa runtii saxaafaddu
رول مهمة أما الدور مهمة أي وجهة تعدل كان شمرية الصومالي الآن واحد وجيتين دور شوين كي لصور دافع بركنا يدا أي عالم ككي بي سي يدا أي دنيا تستي قاب كنا بدها دور شوين كاسود عين واحد وجيتين دور كأي كقاتين لباتدي كده عضي سوق وهاين جبتي wax kasta oo Soomaaliland iyo iibgeynteeda ku saabsan runtii saxaafadda ayaa soo bandhigtay waxaan runtii ogahay rag runtii xilal haya oo maanta arintaasi ku careegsanaya oo dadkaasi ku jeesteysay xabsiga ku xiran inay uga la xajicle balayeen Soomaaliland ku xiran iyo qaar halkan taaganiba waxaan ku baaqaynaa mar kale in saxaafadaasi xurriyadoodii loo soo celiyo waxaan isugu nimi kulankii caadiga ahaa ee afurkii hal marba aan rabadaanti marba isku yimaan jirnay kulankan wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore waxay warbaahinta halkan isku timi ka tiraayeen tahay xariga saddexda suxufi ee ku jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa waxaan u sheegaynaa inaan marnaba aamusayn oo aanan marnaba sheegi doono xaqa ka jira meel kasta oo ka tirsan xukuumadda warbaahintuna aamusi mayso ilaa iyo inta hal suxufi uu ku jiro xabsiyada kala duwan ee magaalada Hargeysa xukuumadda waxaan ugu baaqnaa in xurriyadoodii loo soo celiyo oo suxufiyiintaasi xidhan ay caruurahoodii la iidaan waxaan halkan isugu nimeynayno inaynu ka soo horjeesano ama aynu ku baaqnay in xurriyadooda ay helaan saddex suxufi oo imika muddo 20 cisho ka badan ku xidhan xabsiyada Soomaaliland ama xabsiga Hargeysa Cabdibaar Maxamed Xuseen oo runtii ka mid ahaa Television Kon Cable Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo isna ahaa MMTV iyo Cabdiraxmaan oo isaguna ka tirsanaa goobjoog waxaan leenahay saddexda suxufi waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyadoo weliba madaxweyne cid ka sareysaan jir madaxweyne waxaan leenahay madaxweyne saddexda suxufi saxaafadda Soomaaliland ka xidhan ee muddada xidhan inaad xurriyadooda u soo celisay ku soo jeedinaynaa isla markaana waxaan leenahay saxaafaddu waa tii dalkan curdinka yimineysay waxqabadkiisa waa tii yimineysay dimuqraadiyaddiisa waa tii doorka muhiimka ka qaadatay in Soomaaliland ay caalamka wax la qaybsato sidaas oo ay tahayna in dhowr qof ay xidnaadaan Soomaaliland waxba uguma jiraan jawigu wuu qurux badnaa afurkuna wuu qurux badnaa balse qalbiyadayadu waxay ahaayeen kuwa la dareena saaxiibadayada ku jira jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ee rabadaantii intii badnayd halkaa ku qaatay sidoo kalena ciidihii iyo maalmihii farxadda ay xukuumaddu la damacsan tahay inay halkaa ku sii jiraan aniga fariinteedu waxay tahay waan halkan fariin uga dirayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidana madaxweyne wariyayaasha jeelka weyn ku xidhan si ay qoysaskooda caruurtooda iyo eheladooda farxadda ciidda ula qaataan waxaan ku leenahay xurriyadooda u soo celi oo weliba digreetada soo saaraysa habeenka ciidda ku soo dar waxaan doonayaa inaan halka baaq uga diro saaxiibada iyo qaybo ka mid ah warbaahinta oo intii badnayd ee bisha barakeysa leh ramadaan ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ka hadli maayo sifaha ay ku xidhan yihiin sifaha la yaalay iyo sifaha ay doonaan ku xidhnaadaan xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa saddexdaasi wariye ee muddada inta badan bishii Ramadaan ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Hargeysa in xurriyadooda si degdeg ah loogu soo celiyo maadaama aynu ku guda jirna maalmihii u dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay fooddeen lagu hayso munaasabadii ciiddu in xurriyadooda si degdeg ah saddexda wariye ee xidhan loogu soo celiyo ayaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi aan ka codsanayn xariga saaxiibaday oo muddo xidhan weliba xilli adag xidhan oo bil Ramadaana waxaan xukuumadda Soomaaliland ugu baaqaynaa inay xurriyadooda u soo deyso mas-uuliyiinta xidhan iyo wariyaasha xukuumadda laba ka aqbali mayno maalinta ay baahantahay inay soo cararto oo wariyaasha u soo cabato oo u soo ciirsato ka aqbali mayno maalinta wariyaashu la xidho ay khalad galaan ay khaladkooda lagu cabiidiyo oo lagu ciqaabo ka aqbali mayno waxaan ku codsanaynaa in mas-uuliyiinta qofku waa bilaadan khalad buu geli karaa wanaagna uu fali karaa wanaag badan oo Soomaaliland oo dhan ugtay ay wariyaashu hormood ka yihiin sidaa la sheegay abaalmarin iyo in loo ciwad celiyo bay mudan yihiin laakiin in la cabiidiyo oo la xidho oo xabadhig abaalgud looga dhigo wariyaashaas nama qabato waxaan leeyahay waxaan ahay eexdaha runta marada ku astura ma qaslaba aflaanay caawa warbaahinta Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex waxay halkan isugu yimaadeen inay dareenka ay la qaybsadaan saaxiibadooda bishii Ramadaan ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa hadda ku xidhan Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Cabdi Jabbar Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan iyo sidoo kale
waxaan warbaahinta Soomaaliland ilaawin oo iyadana iimaanka ku haysa Cabdi Malik Sheekh Muuse Cabdoon oo maxkamaddu tiri wax dambi ah laguma hayo isla markaasina wali ku sii xidhan jeelka weyn Hargeysa. Warbaahinta Soomaaliland way ka xun tahay xadhigga wariyashaasi lagula kacay xukuumadda. Waxaan ugu baaqaynaa in wariyasha xurriyadoodii loo soo celiyo. Soomaaliland in qadiyadeeda la iibgeeyo inta dunida gaadhay warbaahin baa gaadhsiisay, warbaahinta madax bannaan baa gaadhsiisay gaar ahaan. Xadhigga wariyasha xidhanna Soomaaliland in ay wax kaga xumaadaan mooyaane waxba uguma hagaagayaan. Dadyowga xilalka hayana waxaan leeyahay warbaahinta isla waxba yeelaysaan. Warbaahintu way jiraysaa, way joogaysaa, laakiin xilka ayaa meerta ah. Xukuumadda madaxweyne Biixi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa mudan madaxweyne warbaahinta Soomaaliland waa ta iib geysay qadiyadda Soomaaliland. Ha laga waantoobo xadhigga saxafiyiinta soo noqnoqda, xurriyadoodana ha loo soo celiyo nimanka wariyaasha ah ee xidhan. Sidaa asxaabtii iigu horreysay sheegtay, maanta waxaan halkan isugu nimi aan furay inta badan saxaafadda ka hawlgashay magaalada Hargeysa isugu yimaadeen. Waxaan u doonayaa inaan dhinaca sharciga ka eego wariyaashan xidhan. Sida aynu ka warhayno, wariyaasha xidhan waxaa loo haystaa dembigan ayaa intii dhowey tolo loo qabtay dembi aan ahayn oo qaarkood lagu haystay in TV-doodu bilaa sharci ay yihiin. Ayaan dhowey waxaan booqanay Maxamed Cabdi Eelig oo nujaalka ugu tagnay, wuxuu noo sheegay in TV-giisa bilaa sharci lagu haysto, loona sheegin qodobada loogu haysto in badan buu raadiyey. Waxaa halkaa annaga nooga caddaatay in baroorta orgiga ka weyto nimanka lagu haysto oo hore loo diideeyey oo arrintan ay ahayd mu'aamarad. Waxaan halkan ka caddaynaa xukuumadda, waxaan doonayaa inaan halkan baaq adag uga diro. Waxaa lagu jiraa xilli doorasho ayaa soo dhow, cid kaga xun xukuumadda ma jirta inay saxaafadda la dagaalato. Qorshayaal badan bay saxaafadda ka wada hadashay. Kulamadani waxaan kulamaystaba jooga, arrimo badan baa miiska saaran, tallaabooyin adag oonay xukuumaddu ka soo waaqsanayay saxaafaddu qaadi doonta haddii aanay si degdeg u sii deyn. Waxaan jecelahay inaan mid hoostaan ka xariiqo, saxaafaddu kama cabsanayso in la xidho, laakiin waxaan ka murugaysanahay saxaafiyiinta xidhan ee muddada 20 cisho ku dhow xidhan ilaa iyo hadda in aan maxkamadda la keenin dacwadihii lagu haystay. Maxamed Cabdi Eelig iyo labada saxaafiye kale la xidhan weligood xidhnaan maayaan. Xabsiga mar uunbay ka soo bixi. Waxaan codsanaynaa laakiin annagu saxaafiyiinta xidhan in xorriyadooda loo soo celiyo. 13kii Abriil 2022 maalin madow oo murugo leh ayay ahayd warbaahinta Soomaaliland, gaar ahaanna kuwooda ka howlgala magaalada Hargeysa. In ka badan 12 saxafi ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, iyagoo qaar ka midi aan wax dambi ah loo haysanin. Hadda 3 saxafi ayaa ku xidhan xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaanu cod dheer oo aan kala joogsi lahayn aan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid kasta arrintan khusaysaba inay xurriyadooda u soo celiyaan. Nahay in saaxiibadayada ay maanta ay jeelka ku jiraan iyadoo munaasibadii cudurfidrid ay koodii nagu soo hayso. Runtii xagga saaxiibadayadu wuxuu ka tarjumayaa inuu dakharo iyo dhaawac ku yahay geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland ee muddada 2-3 sano ay muddiyday. Madaxweynaha Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh nimanka wariyaasha xurriyadooda ugu soo celiyo maadaama uu ku haysta aanay saaxiibadayadu. Waxaan leenahay midan madaxweyne, nimanka saxaafadda waa nimankii Soomaaliland.